Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose ee Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo Tababaran Qabti, xubnaha Golaha Deegaanka Degmooyinka Koonfur Galbeed iyo madaxda degmooyin Koonfur Galbeed Haano Kumide. Munaasabad kooban oo lagu furay tababarkan iyo weybaha ku qayb galay Wasiir Dowladaha Madaxtooyada Koonfur Galbeed, Wasiir Ku Xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose ee Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose ee Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, Gudoomiyaha Degmada Waajid ee Gobolka Bakool, Ankoreen waliba munaasabadda ku hadalay Cabdifataax Bashiir Macalin oo ku mid ah madaxda hay'adda Somali One oo mashruucan fuliyayta. Waxaan maxalli rabaa inaan ka sheekeyno dhowrkan bari seminaarkan noo furnaan doona maxaan horyaala. Seminaarkan laba qayb u kala qaybsan yahay. Wajiga hore waxaa waaye waxaa la baranayaa maxaa la jiray platform mise wada shaqeyn deegaanadan uu maxaa la jiray hadda uu noo sheegay walaalkeen Mustaf uu ka dhawaajiyay DG-ga ee u dhexmari karaan. Tusaale, waajidi xuduro isku dhow communication ma haystaan, iskuma dhow man isku gudbi karaan. Laakiin waxaa jirta aalada adduunyada bari aan lagu shaqeeyo dadkii aan isla joogina wada shaqeyn dhexmari karta. Marka waxaan rabnaa inaan macnaha talking point-kaas aan ka bilaabno maanta meeshaan ka bilaabato sanad mise maxaa la jiray lix bilood kadibna aan iswareysano maxaa la jiray natiijadiis. Maxaa ka mid ah marka technology aan rabnaa inaan isticmaalno oo aan soo introduce gareyno oo aan dhahno maxaa la sidee loo wada shaqeyn karaa technology-ga maanta jira ugu faa'iideysan karnaa. Platform-kaas oo information sharing-ka, sidee wax loo xogta loo wadaagi karaa, sidee wada shaqeyn noo dhexmari kartaan, maxaa ka dhacay Diinsoor, maxaa ka dhacay Bardaala, inay up to date noqdaan deegaanada meesha dadka joogana ay ka warqabi karaan. Nooc saas ayaa maxaa la jiro seminaarka maanta ay qaybtiisa loo tahay ku saabsan labada beri ugu horeysa aan ka shaqeyn doonaa. Ugu dambeynna aan rajayn doono maaragtay inay ka soo baxdo website iyo aalado kale oo technology oo lagu wada shaqeyn doono insha allahu tacaala. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf ayaa ku hadalay muhiimadda tababarkan uu sileeyay. Maalmuma ka harsan sacadi ka hersanta wayba fursadnay kaata marka intuun iyo ka faa'iideysan afar sano dadkii hajaray oo duruufta la ogiyo ha ka dhex jaray intii geega fursad uu yoonanay roogan dadka cusubanaya sida Waajid iyo Meereraayus Diinsoor oo kale iyo ka faa'iideysan fursadaasna farjiya fursad kale uu nahay bati intaasayti saas oo kale xudur yar cashar ka barad u doonta Diinsoor iyo Waajid sababtoo ah xudur halka gabar ma ka jarto gabdhoonisin aragay tan meela ku qoweeg oo ay buwaahay way ka jaran qolihii deegaanka Diinsoor iyo Waajid ka shaqeeyay markay ku baradan lamu gobol u waa wal ninka dhisan gobolka Bakool iyo gobolka Meereraayus Baay aan ka dhisan lama lama degmin ka dhisan lamada degmo Bardaala hal gabar leh ta ka jarta yeen cashar ka barada Diinsoor xudur yeen cashar ka barada Meereraayus Waajid dhinigu oo Meereraayus ka soo qayb galka qolihii deegaanka oo loo dhonyo dhamaan qaybasha duugo bulshada intaasayti waxyaabaha oo intuun casharada nin dareer isin ka faa'iido doonta waana shal faa'iideysan doonta community wasiiri no dambuya iyo shirka safaran ay ku furo doona laakiin as a technical as farsama ahaan insha Allah shirkan way marasay in ka bar doona yani tawbar ku waylasay in ka bar doona oqoon kororsi oo hordhaan isin laasiin samayjir laakiin hatana oo hormarsan hordhaan way baahada jartay degmada la isin ku kooyay xafiiska degmada la isin samayjir mismiir kumida degmada geek wali baa wasaaradda isin ka abtirsadaasan oo hoolsha weena yarrootan waan meela cashar ka qaadan doontaan waan iswareysay sameey doontaan dhowrka maalmood oo isla roon insha Allah intaasayti marka eediyada ma sinti siisin aan qayb galay siisin ajibta duruufaad jarayada loogi dhowr qof oo dhowr degmooyin ka shalkooye oo degmooyin qaar hata way buwaahe flight rasmi ah usin lahayn oo si toose bay dhawn hayn dadkii oo hordhaan oo ilaa iyo flight ka sida Diinsoor oo kadan ii deeray ninku dul qaaday mahadsanid dadkii yoon gidaal ku kooyay oo aanay beeran yoon maansanyin saas oo kale hay'aduna noo taayartay Meereraayus barnaamijku waa in fuuday tiyoon yeedan ku maansanyin Soomaali wad way balanay yoon maansantig gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf oo qayb ku hay mas'uuliyiinta ku qayb galay furtaanka tababarkan ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo Qabti madaxda maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed iyo dhini sheeg mahadnaqi
wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed tallaabadan iyo qaadi oo isku tilmaamay iyo eeta tallaabo dhinaca dowladnimada lan qaaday. Aan weyba dardaaro oo ah wasaaradda hob iyo xitaa intii annaga dibadda dadaalkan ha muujiday inta shaantay hoolkana na fadhiisiyey diyaaradan aan eegaaday hool badan iyo juhdi badan iyo maskan badanna na geliyey. Hob iyo kuftoon haata daadaha erneen halan dulqaaday. Hayan dulqaaday daadaha erneen because bilaaw oo weyba marahay haata faylal marahay waxyaabaha oo kale oo inshaalla dhataan ah. halko mar oo sahato ena hob oo aad wal dareentoon haatay in dulqaad aad muujido wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed maxaad maxamed ciise ya dhirgeli golaha deegaanka degmooyinka koonfur galbeed Soomaaliya hadii aan qaldareen birito waxaan rabnaa inay u faa'iideeyaan muhiimada inta la isku imaado waxay tahay in golaha deegaanka macnahiisu muxuu yahay qaab noocee dadka ka dambeeyay inay ka faa'iideystaan runtii degmadii ugu horeysay xudur eheeday waxa waaye afar degmo meeshan ka dhisan oo ah golaha deegaanka degmada xudur waxa ugu horeeyay degmada xudur eheeday tan kale bardaale runtii inaad kala faa'iideysataan dadkii idinka aad ka horeeyseen qibradii idinka aad soo marteen iyo way aragnimadii aad soo qaadateen runtii dadka idinka dambeeyay inaad u faa'iideysaan aad iyo aadan idinkaaga mahadcelinaynaa waxa kale aan rabnaa muhiimadda waxa waaye inaad ku daysataan degmada Diinsoor iyo Waajid waxa ka jira waad u jeedaan waxa habeen oo fadhiya waad u jeedaan soo noqodka dambe haddii Ilaahay yiraahdo idinka laftigiina inaad ka shaqeysaan habeen la'aan inay macnaha suurgal noqon doonin golaha deegaanka runtii waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo kasoo qayb galeen tababarkan oo quruxda badan waxa kale aan rabaa sida quruxda badan aad soo ajiibteen inaan idinkaaga mahadceliyo waxa kale aan rabaa inaan macnaha fursadan aan oo ka faa'iideysanayo runtii markii inta aad ka tagtaan ama aad u naqataan degmooyinkiina kale waxa intaad ka qaadeen inaad geysaan casharadii intaad ka faa'iideysateen dadka idinka dambeeya ururada bulshada idinka dambeeya tobarkii iyo casharada inta aad ka qaadeen runtii inaad u faa'iideysaan aad la noqotaan hadii Ilaahay yiraahdo marka aad iyo aad u mahadsan tihiin degmada Baydhabo ku soo dhawaada degmadu waa degmadiina runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hadaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha sida dhow iyo sida aan qul shaqeyn doonaa hadii Ilaahay yiraahdo wabillahi tawfiq wasiir dowlada madaxtooyada koonfur galbeed Maxamuud Maxamed Qeere iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed ka amaanay horumarinta nidaamka golaha deegaanka degmooyinka koonfur galbeed Soomaaliya golayaasha deegaanka saasoo kale oo salaame markuu ujeedadu may boomadi laha kooba wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkii hoggaamiyow wasiir ku xigeenkii agaasimihii waliba ujeedadu madi laha kooba waliba meel la san sii ahay taladii isin meel erahay kanagada fadeen dad hooliyo qabsadow oo bulshada in adeegow marka meel fadeeyeen si kastoo bisinatay hadii isbedelan sidii aragtay isin bulshada in adeeg fadeen Ali Ilyas Abdullahi warbaahinta dowlad goboleed koonfur galbeed magaalada Baydhabo.